WFP waa run oo ahayd WFP waqtiya waxay nagu soo baxtaa waxbay raashini keentaa runtii waan isku daynay waan arrintaa aada baan uga shirnay laakiin waxyaabaha aynu soo saarayno ilaa ay mahooliya isku filnaasho maaynu gaadhin oo waxaynu ku jirnaa uun waxa weeyaan weli maynaan gaadhin isku filnaasho ta labaad qodobka labaad aynu weheliyaa waxa weeye raashinada hadda aynu soo saarno dalkeena ka soo go-aa waxay nagu yar isticmaalkiisa oo maalin walba waan ka hadalnaa wasaaradda beerahan waa inaynu raashin ka isticmaalnaa waayo waxaad arkaysaa galaanka hadhuulka ah ama gelayda haddii kun shin oo lacag uu yahay qofka beeraleyda dhib buu ku yahay inuu galaanka hadhuulkii dallacaa waxay ku xidhan tahay mar walba innagay nagu xidhan tahay waa inu dadkeena ku dhiirigelinaa gol ahaan aad kaga doodaan dadkana aynu ka wacigelin dal raashigeena inaynu cunno haddii raashigeena aynu cunno raashinka soo go-ayaana uu badanayaa dibadda raashinka dibadda ka imanaya waynu isku joojin karnaa su-aasha labaad dhinaca maxaa biyoxidheenada runtii su-aashaasi waxay su-aasha ugu horreysay wasaaradda markaan nabadnaba aanu doonay sidaanu xallin lahayn innaga inta badan biyaha runtii magu roobinoodoo badda ay naga galan inta badan taa waxaan bedelkeega ka dhignay inaan wasaaradda beeraha intii mudadan imika aan joogay saddexda sano inaan awoodda saarnay sidii biyaha loo qaban lahaa marka mashruucii ugu horreeyeyan wasaaradda ugu imada noqday mashruuca ka socdaa biji oo runtii aadna mashruuca u socda oo mashruucaasi aad u wanaagsan gol ahaan annaga sharaf inu ahaan lahay inaad haddaad guddi noo soo dirtaan mashruuca nala aragtaan mashruucaas waa mashruuca hay-addii nala fulinaysay iyo dadkaaniyo deegaankii aan ka fulinaybaan runtii aada ugu najaxeen waana mashruucaan doonayna inaan sii kordhino oo sanadkana markii labaadna haddana iyadna xaaxi baan geynay oon ka bilaabayna markaa saasaan u wadayna biyahan socdaa markmarka la biyo xidheenada la sameeyo ee sandhaamyada la sameeyo ee gebyanada la sameeyo biyahan xidhan dhulka hoosiis biyahan soco way yaraan doonaan oo socodka ugu yaraanaya dabadna dadku waxay yarayaan inay ceelkii ay ku qodayeen awel 50 mitir ama 120 hoos loo qoday inuu noqdo waxaanan 10 mitir gaadhay marka taana waxaanude waxaanan afka ka sheegana si uu rumowo guddi ahaan guddoomiye waan xusan lahay inaad mashruuca soo eegtaan waay cidda wadda ayaa nagu darayna anagu waxaad soo arkaysaan waxaan samaynay ilaa 29 berkadood oo daboolan oo biyo ku jiraan waxaanu samaynay 21 ballay baanu samaynay waxaanu samaynay ilaa intaas oo 1000 oo hektar oo beeraha 10,000 ilaa 20,000 oo xidhxidhitaanka beeraha waxaanu samaynay gebyanadii waxaanu samaynay sandhaan dhulka hoostiisa la marinayo waxyaabahaas waxay u baahan yihiin media aan ka sheegaynaa inagoo saxaafadana wata inaad nala soo aragtaan dibadna halkan golahan aad keentaan ayaa waxaan ka sheegaynaa waxaan jecelnahay in lanala arko marka taana waan wadnaayo suldaan taana waan wadnaa ku guuleysanaynaa su-aasha kale waxaan u dhaafayaa